السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضوضي الملك سوى دوني ذات كجوك تان كسو دوادا ورك تلفزيون كاس بي سو حلقا اذا كجي ماني حرونتي سكو وادا مجالا بوصا سي حرونتي قبل كبري اني قاعد ناس دا دا يدين ورما يقود بدا ورك يا قود وركرم وحكم اذا gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sheegay inuu dib u dhac ku yimid kal fadhigii baarlamaanka Puntland oo maanta furmi lahaa kadib 7 casho fasax ay galeen baarlamaanka Puntland maamulka dawladda hoose ee Gaalkacyo ku baaqay in la baneeyo wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudugga kulan ku saabsan xaaladda qaxootiga Yemen ee gaaraya dalkaasi Djibouti oo lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Djibouti wariyasha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo cambaaray jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid ah wariyasha gobolka Mudug xaalad nolol xumo oo soo wajahaysa qoysas ku jira xirooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baladweyne qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligan idin kaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari u diyaar garowba goor dhow qodobadaasi qodobo kale oo faafasan oo aan idin aanba qaaday insha Allah